wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo maanta si rasmi ah u shaacisay in dhammaan gobollada iyo dalka laga bilaabi doono tallaalka cudurka booliyada waana xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka kaga dhawaaqay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi maxamed abdi xirgey isaga oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri maanta halkan waxaynu u joognaa xafladda daahfurka maalmaha tallaalka qaranka ee caruurta oo ay tahay maalmo aynu si routine ah ama si wareega dhowrkii biloodba mar iskugu nimaadno iyada oo aynu socono gaar ahaan dabargoynta xanuunka dabaysha iyada oo xanuunadii kale ee tallaalada loo qaadanayeyna iyadana sidii routine-ka ahaa loo qaadanayo xanuunkan dabaysha oo muddo dheer aynu la soo dagaalamaynay oo waddankeenna ay ugu dambeysay 2007-dii meel burca u dhow kayskii ugu dambeeyey laga helay waxaynu weli sii wadnaa tallaalkii sababta oo ah waxaynu weli la sii dagaalamaynaanba aynu meesha ka sii saaraynaa in wax qarsoonay ay nagu sii jiri karaan 2007-dii waa waqti dheer 11 sannadood ayaynu free of polio u Soomaaliland ay ku jirtaa oon kays laga helin laakiin sidaasoo ay tahay isma dhiganayno waxaynu sii wadaynaa inaynu tallaalka sii wadno si aanay inoogu dhicin in marka aynu nidhaahno amba aynu ku dhawaaqno waddankeenu waxa uu yahay free of polio inaanay dib inoogu soo noqon sababta weyaan sababta aynu routine-ka iyo u sii wadno wareega iyo dardargelinta waxaan doonayaa inaan taabto muhiimadda uu leeyahay tallaalkani ama wareegan tallaalka kaas oo la doonayo inuu gobollada dalka oo dhan wada gaadho maalmaha 4-ta bisha 10-aad ayuu bilaabmayaa waxaanu dhammaanayaa 7-da bisha 10-aad ee 2018-ka 4-ta maalmood targetkaygu waxa weeye in la tallaalo 360,000 oo caruura iyada oo la gaadhayo 19 degmo waddankoo dhan ah waxa kale oo aan doonaynaa ama aan doonayaa inaan caddeeyo in ay jiraan tiimam wareegaya oo ilaa dhowr boqol oo supervisor ah oo ka qayb qaadanaya sidii ay u monitor garayn lahaayeen ama ay kormeer ugu samayn lahaayeen sida tiimamka wareegaya ay hawshii u qabteen iyo sida ay u gaareen meelihii loogu talagalay waxaa kaloon jecelahay inaan bulshada reer Soomaaliland ugu baaqo inay soo baxaan maalmaha oo ay caruurtooda tallaalaan oo ay aanay u dhuuman ama aanay dhayalsan xanuunada lagaga hortagi karo tallaalka tallaalku waa ka hortag wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta xanuunkii intaanu kugu dhicin inaad ka hortagto ayaa ka wanaagsan in aad ka daba tagto oo aad daaweyso bulshada waxaan leeyahay soo baxa caruurtiina ka tallaala dhammaan xanuunada tallaalka lagaga hortago oo ay ka mid tahay booliyada iyo kuwa kale faraha badanba muhiimaddaasi tallaalkii laynoogu keenay guryaheenna isaga oo lacag la-aana isagoon waxba layna weydiinayn adduunyada horumaray wuxuu ku baxaa lacag qaaliya in qoysku soo tallaalay ilmahooga waxaa kaga baxa lacag badan adduun badan ayaa kaga baxa dunida horumartay innaka alxamdulilah tallaalkii iyo shaqaalihii oo wada socda ayaa gurigii inoogu imanayo inagu garaacayo le caruurtii aan ku tallaallo waa fursad aynu maanta haysano waxaan jecelay inaynu fursadaa ka wada faa'iidaysano dhammaanteen dhanka kale waxaad wada ogtihiin ilmihii aan la tallaalin dhibaatada soo gaari karta ilma aan la tallaalin dhibaatada soo gaari kartaa waxaa u yar inuu ilmihii uu noqdo ilmo disable ama curyaana oo ay booliyadu naafaysay mas-uuliyiinta kala duwan ay halkaasi ka hadalashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa National Immunization Day. Somaliland has been polio free for years and years, and I think under the leadership of Ministry of Health, the coming National Immunization Day for Polio Eradication initiative is additional step to keep our children safe and prevent them from getting this crippled disease. In this National Immunization Day,
Ministry of Health is targeting more than 800,000 children under. حفلات المانتان سوني بيفتح فرقة طلال كم إن آي ديز كم ناشونال إيمانيزيشن ديز كا أول لغو تلاقي لي تبر قوينت بولية ذا هم تبعيشة طلال كنو هذي شر وسارة عافات كواي هرموت كتهاي طبعا وسارة عافات كم كواي بلوزين لا شقي سو وسارة ها كلا أي خصي سو أي كم تها وسارة ورفع فين تلاقي كي وعي كلين ت وعي كلين جود عن دوني عن جود بينه ستي مركا أي بلشدو وده قاعد لهاين أنا نسكوت أي لهاين إن الكرة قادنا قاعدة شدة يو استعمال دت هرنتي إن هو عي كلينه إن مهم تهاي إن لهلا بلش عاف ما تقبتها سيهذا دولة قرن كهو جامني مدحونا أي تاين بلش عاف ما تقبتها لهلا طلال كانوا النقطة هالكي كهرتك هالكي دول دوين كاين والله هاي مرحلة ودم بيست لجارو كهرتك ونفرت يحب بعد كان يبلش فر بدم بعد كان يا مركاو سردا هاي محدودنا يوسردا أنا والله فلك عشان يوسردا عافات كه هرموت كتاي إن أنا سي لو كاينو بلش تاني وده جارسي إنه أنا واستعمالنا وربحية كل دوين دولة يدمان بلش وين دمان يدو أنا استعمالنا دون حب كل دوين لوجو نقطة حق الدقن كي حق كلبات نقطة هنتي وحن كبر نوصل ده عفوا شغل ونعكس سنة نقطة أنا قلنا حن دوني إن شاء الله سكرب تاجنو كأقول دوني حن دوني إن كبر يدمان تدوينها كل دقن سمان لان لحد قبل كده عيسو ما أنتوا أفر طيب لا بتصير لا تصبرنا أي دمان دونتو إن يجوا قريب كلان أو هنتي عروس هذا كتلا لان أم تور ستار تي في هرجيسة